أيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن دا وضي الإيد الكيم بميل كسوة جوكتان ومرك له إيو برنامج كي أفكه إيو إيو نبكا هايستا وانو دين كسو قد بن حل لغان وكالة استوديها تلفشك عالمي قو كل إيه هاي مقالة دا لندن برنامج كي أفكه إيو إيو نبكا هايستا وحافظو دا إيو شركة دا دهب شيل جروب أبكى الذهب بلاس يا عصري أنت أدقينا شركة الذهب شيل معمل موقتها شركة الذهب شيل أيكون سكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ديدنا يا إسلام مركز شيل أكون كوبية لما أنبا بحيها أدق إيه ذهب ذهب بي إلى أدقينا شركة الصمتل ولبا ذهب بلاس وحات أكون استعمال كرتها دل إيه دبدا هذا بقى سيدة أيوه شقينا شركة الذهب بلاس جل أب ستور كاما بلاي ستور كموبايل كاجا كده من الرياضي الذهب بلاس marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciye weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali number sireedkaaga ee dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أدقوا استعمالي أبك الذهب بلاس وحد أذيك الذهب بي لعق ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبضان دوركم أذيك إمبسا يدوك هكينيا ياد سيقنا لعق وحولي كرتاه حد كستا أدقوا الله سعون كرا دمان ندغداغي ذا مالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أذيك إذا الصمتل أياد يغلكيه ليسا أبك الذهب بلاس أدقوا دمان بحرموينك كوهادلك أذيك مراد إيا إنترنت كوكا قدح شبان كرا حد كستا يحل كستا با ذهب بلاس وكوبيستا أذيك كستا إيا حافظات فضل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالدهب بلاس وهاقا كلتوه ناكسن مركز لهذا وضيال أفك إنو إرقا يا إيي مددوان وحيقو يرمدان ويا إيي ولينوان ويا إيا كوايقا قبايل مدى سياسيقا أورد كبادنية وذا دادا يقو داران إنتا إيلي قدايا أستا ورباهنتنا أقوان يهان كيما أغا إنو أرحديا إنتا أوفها إيشبين abwaankii aamusiyo ma arko urkutaalada iyo dibkii urugada aan qabo awoodda ku waahaye Soomaali oo arimayna mid koodna igama naxo afkii daba qabo ma dhaho ahay iyo waa ahay maxaan u marreegay iyo dadkayga oo ee tirsanaya waayay hadaba barnaamijka afka hooyaya dibka haysta oo aan idin ka soo gudbinayna studio telefishanka caalamiga ee Carlson uu ku leeyahay magaalada London maanta waxa martii igu ah Sheikh Abdul Qadir iyo Sheikh Maxamed Abdul Qadir Jilani oo halkan aad ka daawateen barnaamijka oo horey marar kale uu uga qayb galay iyo waxyaabihii uu ku soo gudbiyay maanta hadaba ama toddobaadkan barnaamijka afka oo iyo dibka haysta waxaan ku eegaynaa hal xilalayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyeed ka midka ahaa iyadoo dadka reer guuraag ama miyiga ku nool badanka dhalinyaradu gaar ahaan ay arintaasi ay ku sameey jireen oo iyagu badanka ay abuur jireen halkii hal xidhaalayaashaasna ay iyagu isku xujeen jireen haddii ay dhinaca guurka ay noqoto iyo haddii kale markeed ilaha lagu kaftamaya ay noqotaba inkastoo ay jiraan hal xidhaalayaal kale oo Soomaalidu ay leedahay oo dhinaca dadka waaweyn laf ahaantoodu iyana ay curiyeen hal xidhaaluhu waa arin aad iyo aad u wanaagsan dadka Soomaaliyeedna muddo dheer ay ku soo dhaqmi jireen hase ahaatee waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haatan isaguna si dabar go'aya oo hal xidhaale muddooyinkan dambe intii magaalooyinka la yimid ama Soomaalidu ay deegaanka miyiga intay ka timid xagga magaalooyinka ay u soo guurtay arintaasi ay tahay simidsi baabaaysa sida qayb badan oo suugaanta Soomaalida ka mid ah maahihii iyo gabayadii iyo marka la eego waxoo dhaniba ay yihiin wax si baabaaya oo haatan sheeko uun badankoodu inay ku yimaadaan mooyaane ay yar tahay in si kale lagu ogaado ama lagu arkaba meelo lagu hadalhayo sida wadaaya barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta hal xidhaalaha laftigiisa sidii loo soo nooleyn lahaa ay qayb ka tahay waxyaabaha barnaamijka afka iyo dhibka haysta aanu u sameynay iyadoo la doonayo bal dadka reer magaalkii
لفهان توضي إنا اللي مادان هل حلال يال سيدي وليبا دادكي رير ميغا ها يغو آن وحبارانين أي أسامين جرين كوة مغالو يكا جوغي وحبارتين إنا يهال حلال يال أدايد دون ترنقن كمغالا دباها كسالة سناداني إن أي ينا اللي مادان وهذا الشيخ عبد القادر كسو دوو برنامج كافك هو يير نبكا هايستان مانتا وحان دون يا بل إن وحيابها دون سمانتا إن برنامج كأن أفكا إن كوب اللونه هو يير نبكا هايستان غارهان لنا عاهل حلالا ياشا مانتا إن كوية غينو بلينا تاتا إن نوغت قاسيسا كاوغوه ريا إيو سببتات كود دورتي بلينا مانتا سومالي دا أدلو ذاكتو الحلالا ياشا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. وان دو هاي سلطان شافي والله كحفظيو برنامج كان آذيات بوقيمة بلنيها قود أهان مركة هالحلالة ياشان عن مانتا دورانين واقيب ان برنامج كان كميده هو وريبا قيبها اوغو مهمسن بي كميدهن سيداد عدوكو بحدا مقدمة آذي كشار حدي هل حلاله وحاوي أنا قيب آدي آد مهم أو سيد برقو أيا أو أباهر إلا طبقباتيو هورتا سيدي سبا هل محال حلاله وحاوا قيب كميدا كفتنكا وحا كفتنكا لو يغانو أو إنتا بادن ولي بطن ينادو با كفتنتي أيا هل حلاله قيب كميدا يهي مركا ميشا هل حلاله و يهي واحد دادكا لنيراله إنتا بادن استعمالان ayay dadka waaweyn ee inagoo kale ee suldaan waxay isticmaalaan iyaguna mahma ha iyo xikmadi iyo waxyaabo ee dhaqamadii hore aad qiimo ugu lahaa laakiin hadda dadku aad ba u daneeynin ayay dadka waaweyn isticmaalaan laakiin hal xaalad aan yarada u badan gabdh iyo wiilalba markii dad meel isugu yimaadeen hadii meesha kaftanka ka soo baxay xilal yar ay ka maqan yihiin hadii kaftankii markaa qiimo ma yeelanayo meesha la isugu yimaado haddayna tacsi ahayn dabcan markay tacsi tahay waa la wada foorraawno cidina wixii ay kaftan ma yaallo wax kale ma sheegi karto kaftan ba ma yaallo daa kaftan ma yaallo allah la xariisa waxaan haba meesha lagaga hadlo laakiin markii maalinta la faraasay yahay oo reemigu ay caanaha geela ka soo dhargaan oo gubar waaqa ay tahay soo qayaa arishay in caana geel dhamayoon ciyaarin macaada qaata waxa weera waxyaabaha ku dhaantay jiray ba kamid tahay barwaaqada xilli barwaaqada xilliga barwaaqada ay tahay barwaaqada way ahaa marka waxa weera waa markii tii caanaha ka dhargaan ay caawisinkii ardayada isugu yimaadeen ayaa kaftanka la qaadaa dhigo oo la is wada xujeeyaa haddii sida aynu wada ognahayna horta sidoodaba gabdh iyo wiilal xurguf ma u dhaxaysa gabdh iyo wiilal waliba marka dhalinyarada ayaa barbaar iyo gashaanti ma leeyahay gabadh iyo wiil xurguf ma u dhaxayso mid waliba ka kaloo tabca la gaadho inuu hal xiyaaro intuu ku xujeeyo kaasi furi waayo ayuu doonayaa waxaa jirta marka bal qaybtan hore ee hal xiyaalaha aan kaga hadalle xagga guurka ninku markuu barbaar noqdo uu guurdoon yahay ee uu gabadh gashaantiya isha ku muto gabdha badan midda uu isha ku muto ayuu wuxuu u soo diyaarsanayaa wax kelmada hal xiyaalayaala oo uu ku gooni baarayo bal gabadhan garaadkeedii iyo garashadeedii iyo dulqaadkeedii intay tahay buu rabaa inuu qiyaaso iyaduna markay aragta ninkan inuu maagan yahoo iyada guur ka rabo sidaasoo kale iyaduna iyo halxiraaniyaal u diyaarta weliba inay kala horumartay shaashahay ay ku aamusiiso nin baa markaa gabadh usoo guur doontay gabadhu markay aragto gabadhu horta sidoodaba shaqada gabdhuhu waxaa weeyaane ama adhi bay raacdaa oo la joogtaa ama meerah bay dhigtay noloshii reer miyiga ha noloshii reer miyiga ha gabdhaha reer miyiga reer magaal macna ma leh moogtaa sidee yalayna qabsanin reer magaal wax laga sheekeeyaba ma leh wax laga sheekeeyaba reer magaal ma leh sheekadu reer miyiga bay ku socotaa reer miyigu isna hadda iska kharimay bay oo magaalada dhex galay marka waxaana gabadhu ama adhi bay la joogtaa ama meerah bay dhigtaysaa ama cawska saxati iyo dhurbaha la yidhaahday hararada laga samaysay doonatay gabadhii ma shaqala ama hartii bayba samaynaysaa laftigiisa shaqay qabanaysaa ha marka meelahaas ay dhalinyaradu ka raasataa marka gabadhu aragto nin ku soo socda oo waliba inuu yada ku socda ay aragto waxay sii diyaarsataa horta bal markuu ugu horreysa geedkii ama laantii ee dhinaca kale iska taagi lahayd meel uusan gacanta la gaari karin dhalinyaradu waxay yaqaanay baadiyaha joogtaaye ul dhuuban buu wataa oo magaceeda ulnaas baa la yidhaha ulnaas
gabadha ku raabo naaska ugu jiyo gabadha waxa way ogtahay oo markay artaka ku soo socda geed ama laambay dhinac kale iska taagtaa si uu u shabo la soo gaarin wuu u yimid oo markuu u yimid ee hadal ka horgeysay waxa jira walaalow waxaan ku waydiyay bal waxa sheegtaa rag gogoshi rag gogoshi sheeg bay tidhi uu yar fikir qodiisu xariif buu ahaayee wuxuu yidhi haa rag gogoshi waa nabad nabad ha ku seexdo oo ha ku soo tooso wataa rag gogoshiisu haddana kamayn ahayna waxay tidhi waxaa sheegtaa geel xeradina sheeg geel xeradi wuxuu yidhi geel xeradina waa nin geesi oo anoo kale ha u joogo geesiya oo anoo kale ha u joogo oo geela ilaaliyo oon agtiisa qori laga jabin karin wayar amusto haddana waxay tidhi bal hadda garowna iidaanka sheeg garow kelmadaha fiiri geel waqafiyad buu ku socdaa xarka gacda bay ka wada sheeshaysaa ahaa waxay tidhi bal garowna isan iidaanka sheeg wuxuu yihi garow iidaanki waxa weyaan haddana ha kugu qabato oo markaad wax cuntee kala weydo ila wixii reerkiini kugeynba waa la cunaaye waxaa jirta nin la odhan jiray raago ugaas oo caan ahaa oo dabcan waa sabaanuna baa taqaanee aad buu caanu ahaa gobolka soomaalida galbeed degtu ka mid ahaa waagaana waa nin gabayaa ahoo aada u xigmad badan oo aada u caqli badan waa laisu gabi jiray marka qolaa waxay doonayeen uu habeen usoo helay isagoo aada u rafaadsan oo safar dheer ka yimid inay waxay ugu gabyaan oo xujaa helaan garow baa loo keenay xeere garowa oo fanaan kor taariha loo keenay intuu hal mar daray uu afka keliya iska dhigay waa la dhowri oo waxaa la rabaa in hadhow gabay laga tiriyo waxaa la yidhi raago waasow garowa maad cuntid wuxuu yihi shaale boqol dilay shaale boqol dilay buu maxaa yidhi faldhaan hadda garowa hawl yaryareha uu qaado faldhaan haddii la tiriyo xabadaha ku jira haddaa tiro aan yaray weeye laakiin ma wax faldhaan qaaday uun shaale boqol dilay buu yihi waxaa li waxay tiri wariyaa garow iidaanka sheeg dani ha kugu qabata weeye buu yihi marka waxaa jirta marka haddaba gabadhu sidaasay wiilka u xujaynaysaa maxay baadhaysaa ma taqaanaa waxay baadhi ninkan garaadkiisa iyo fikirkiisa iyo intuu hoos u qodan yahay caqligiisay baadhaysaa markuu hadda su-aalaha ka jawaabana haddee markaa way garatay inuu nin wax lagu falayo nin wax ku oola inuu yahay bay garatay marka bal gabadhan iyo ninkan sheekada ah martay intaasaan kaga baxay suldaan waxa weeye marka la eego dhinaca kaftanka keliya halxidhaaluhu dhanka kale wuxuu muujinaya bal imika markaa saddexda xujo ee gabadhu markiiba ninkii salaamay keliya ay kula booday saddexdiiba isagoonu aan sii ogeyn oo aan ka sii fakerin oo ayna usii sheegin rag gogoshii marka jawaab ay ku qanacdu siiyey ha yaxaa laftigiisu wuxuu ahaa yani dee nin garasho leh oo garashadiisu yani haddii imkaan haddii qof la odhan lahaa bal ka waran geel xeradii ood fiican ha ku oodnaato oo ya ama rag gogoshii waa sariir macaan oo joodari fiican saaran yahay oo go-u fiican oo qurux badan la saaray oo dadka reer magaalkii maanta badanka saasay odhan lahaayeen marka runtii xagga maskaxdana waa tijaabo caqliga qofka ku filan in la tijaabiyo oo la eego halxidhaaluhuna wuu fiican yahay maskaxda laftigiisa wuu dhisaaba oo koritaanka maskaxda qayb buu ka qaata waayo maskaxdu ka shaqaysiinayaa oo maskaxdu marka arrintaa fur lagu yidhaahdo markiiba maskaxdu way shaqaynaysaa waayahay maxaad inoogu xijinaysaa waxaan inoogu xijinayaa horta sideedaba waynu labadeenuba isla qaadaa dhignaya halxidhaaluhu waa wax ruuxa lagu ogaanayo inteebuu qiimo ku fadhiyaa ruuxani maxaa yeelay haddii markii halxidhaalo lagugu xujeeyo adin dhahuun meermeeriso ood waxba ka jawaabi weydo markaa garashadaadi iyo caqligaagiibaa ilaa halxidhaaluhu wax maqan oon kaa hor muuqanin oo haddana lagu weydiiyey weeye marka waa in maskaxdaada aada wareejiso ood ku baadho weeye hadda mathalan waxyaabaha kale ee laisku xujeeya waxaa ka mid a waa kelmad yaroo iska soo dhex gelinaye waxaa laisku xujeeyaa oo la yidhaahdaa bal waxaad sheegtaa shayga markuu madhan yahay uu ka culus yahay markuu buuxo markuu buuxo culus yahay markuu buuxo yuu fudud yahay fudud yahay buuxo fudud yahay marka uu madhan yahay culus yahay
مروحه ويعني وارين ادم وفوغو ان ادم وفرسل اوبان شايغاني مركو مريني هاي وروسي هاي مركو بوحانا وفوزي هاي بحين نكون قياسنا وحين نكون قياسنا او جوابتي سويتاي مثلا واحد بيبيله يعني عروته كل عارته وابو واحد كفوا الموقتها يعني أنت أفوفان أي هو اللي كبر حيان هدوق عندك كذي دا يفوي يروح كقب عيركم أوضولي صح لكن هدوم مني هاي روحه كل عيا وغلوس هاي ولا سوق على أبهاي هاي حتى أكون بدنا الله يقول عيارة يا الله ماذا أكون بدنا هدي مرنت هاي بلدك روحك روحك يكون لقيسا لكن مركي فوضى بيت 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 مر بدنا بأبوريسا مركي وحوي يعني أدو هذا الحلال ياش كلام ياش يلا وحوي يعني واحد شو تسير له بهرتا ناقل أورنجين أحرويله أو دمر بهدي له صوش مجاب أو دمر با يدو إيش سوهم بتاعي سمرت أورنجسا وكيل واحد يا وكيل بي واحد وكي واحد ناقعانه هذا واحد دمر يرحب ثور ومن ذا بقولي كسمين كرين أي سمين سي أحرويله شكل إيش كسمين ما هي أحرويله إيه أضرب بقي إيه وح شروي عيال الشيدادي عيال سا دهضت كورنا يا بابها ده قالوا أبوي هي بتشوقي هي بتشوقها هي من بلايو ولكن عقل بلن بوها هي وقرشة ديرة نكى وحوها مركي فلين كودي لو سود دولي ورجع عل وظلين لها نكتسي نقبته الوجود ده نقبته الوجود ده ويكود ده ده مركها سوي كود الأولي الله عيال الشيدادي وعل هرتيبة قوة إيه رجعوا بغني ولا دلها الله عيال مركها سالين نقار مود انتي قطر كوس وهو نشالو نتا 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 نشالو مركي أي سفر كوب بحجرين أي وحسو يبسن جرين أي رير سفر هاي و رير أي عل أهاين أي إذا يصير دحمران مو يعني ما كلو أي مراني أي نشرين أي نشرين يا رجي أورت للسعودية بوحيد هذا مد لقرونا وير إسكا يا لينور أورت هذاكو هذا هو جامي وكرك قبو رجي كلام إله عاصي ك ك ك إيه جيان من واحد ترى هذا هدي لقوي له ياتين أحبها وشيك. آه وش أمس؟ آه أمس هم بس إسكا أمس. مركزها وسيدة الشيخين مركبة علكي بكوري ميت. مركزها اللي ورياتين. غير باتين. غير باتين. مركزها والله قارن. ومحل الله قارس فيه والله قوي. والله قوي هو. والله قوي. وهرك أختي يكون بتبادي. سفرتي وري نجسي دايبي وركن نجسي دايبي وركن نجسي دايبي وركنتي فحبايا لقوينا يا مركا وحيا ما بدل ما تتك مركا قارك هذا لقوش يقول إنه دقن يهاي لكن وكا قرشة في عيا كوا يقول دقن كوش يجيا يا جتو وحيا ما هو سمي لقو بتبادو أما لقى قبحه حش أما نيب كل علها سو ما رد يدو إسلين شرتي أو قبل قبل الصلاة إنه إسبحين هينن هذا نوع حياة ما احترام شريف باكرة نك رجع إجلس جاء أي قانون ما يندري شرين قارقود إذا تبرنا بيوح يكوف لو صوف فرت يا لقى صوف فرن شري لكن نخيط كده ما يندري شرين مركب أن ما هي وصل عبنا وحنو كذا إن هالحلال ياشي الرويل وهي سلام رجع حنيها كسر صور فانتا وروح عن يلا هم بينو تليو أن أقولين اللي هدير هكشي رجع تلينا رجع ولا كورن خديك تي واحد هذا هال قبره آذو خروح بدن أيه لهيد قبر هذه مركنن أضيعها أيه لقريجي مال دور كوه عدلاء أيه لجو إلى ليا يو وكلن تا إلا هو قبر ويدفانه، وحيس ما ين مركب كواحد كرمضة هيد بي ملبه الحلال كحشيسة، وحشد حشيو يروح الحلال واسكمد، مركب عصا إستجاي أولا تجارة صافرة مركب، وحيت لو قبر دي بهور تكجور ثي، وده جيبه قبر دي جور صار ويل بين أشيء، ويل كيره قبر دي ويد ومسوي قريص ومال بعدين لوقول عليها، وحيت لو حد إيه كان تان، أو هيريسن. او هر کسی نه اون دمای سرای یه هر هرم، او هوا یه راته و حدیگانه،
aan meel uu san kaga xidhnayn ii keena bay tidhi oda biiqaa loo tegay waa halxidhaalo adag weeye oo xibsha ah wuxuu dhowr waxaad yeelaysaan habarta waalan intaad awrka haysaan ood awr roorihoo karmo intaad ka haysaan awrkala rarta ah a balle biyo ka guray ka gureen oo dhoobadii taallo ha ku gelgelimaysto markuu gelgelimaysta ka bacdina ee dhoobadu ku wada dhegtana midhaha kariirta un ku taxa u geeya buuri waxaa weyna waa halxidhaalahaasdhoobadii say ugu dhegto hadhoobada ku dhegaysee kariirti dhoobadii baa awrkugeysa wa xadhiga kuma xidhna awrkeeda waa raran yahay waa loo geeyay waxay tidhi walle meesha nin baa jira ninka waa laga qariyaa ma kama war qabto walle meesha nin baa jira bay tii oda biiqa yaa jira waxay tidhi haddaba waxaad samaysaan qaanso roobaada dhigdhigdhexa ahoo qaanso roobaada la egood ku qiyaasta inay keena roobaada dadka qaarna deegaan bay u yaqaaniine dhigdhexo dhigaha lagu rarta guryaha dhigdhexa iyo dhig dambeed iyo dhig horaad iyo waxbaa magacyo kale leeyihiin kuwan aqalka isu wada haya kuwan isku wada haya inta rarka la saarin yaa lasii xidxidhaa reemiga aada u yaqaana remagaal horaan u sheego macno ma lehe marka waxaweyekuwan dhalinyaroiyaamagaal marka waxaa weeye waxay sameeyeen ninkii odaygii bay u tageen wuxuu dhi waxaad ku tidhaahdaan qaanso roobaada dhig leeg aanu keenne haddii qaanso roobaadii udub aanu kusoo qiyaasno masii taana halkaasu ku furay oo kaga hadhay marka waxaa weeyaane naagtaa la odhan jiray raweelo raweelona kama dambaystii wiilkii gabadheedu dhashay ayaa dilo waxay sameeyeen intay god la qoday oo godkii wara ma la wada dhex qodqotimiyey oo aa yar mara yaroo dusha lagaga qariyo ciid khafiifana la saaray yaa la yidhi waanu kuu dabaaldegaynaa inoo imow wiilkaa waxaa samaynaya wuu dhuuntay isagu koromadii buu ihi meeshaa ku ciyaara hidin timaadee sidaa dex martayba godkiiba ku dhacdo boqol laal waran oo soo taagnayd unbaa israbeel halkaas ku dhinto wiilkiiba boqolisiila qaatay marka arabeelo sheekaleedaa halkaasaan waxaynu dadka reer magaalka ayaynu ku noqonaynaa horta waxayna leenahay horta raalli ahaada reer magaalkow midda kale sidaa dadkii reer miyiga ahaa ee aan wax baranin ay halxidhaalayaasha u samayn jireen ay isu xujiyeen wiilashiiyo gabdhihiiba hadda magaalada way wada joogaan sidaasna waa loo sheekaystaa sidii reer miyigu ay u sheekaysan jireen iyana waa loo sheekaystaa waa la kulmaayo xafladaha laysugu yimaadaayo waa laakiin halxidhaale qofka reer magaalka inuu sameeyo ma wax diidayaa jira reer magaalku suldaan reer magaalku halxidhaale iyo maba u kanshahayaanba waa dad wada ordi un maxaa la halxidhaaluhu wuxuu u baahan yahay meel dad isugu yimideen oo lagu kaftamay oo lagu sheekaysanayo xaflado aroos iyo tacsi iyo maxaa la duco iyo waa laysugu yimaadaa raggu intuu iyo dumarku intay cunto ka dhigaan bay kala yaacaan laakiin dad intay isla caweysimaan oy meel isla soo fadhiistaan oy caanaso horta caanaha geelna moogtaha shucuurtay kiciyaan shucuurtay kiciyaanoo raggaan canjeeri iyo digir bay kasoo wada dhigeenoo fikir badanba ree magaalku male moogta anu ree magaalka dhacbaa marka waxaa weeyaane ree baadiyuhu meel bay isugu iman geeli baa la maalay waa la caweysimi marka marka sida ree magaalkana mashquul ma aha waa dad kanshahayo weeye marka meel ay ree magaalku ku kaftamaan ma laha marka sidaas daraaddeed haddii halxidhaalaba iyagu meesha agtooda ma yaallo halxidhaalaba agtooda ma yaallo waa hagaag waayahay waan rajaynaynaa marka daawadayaal sidaa gabdhihii iyo wiilashii reer miyiga ay isu xujayn jireen ee halxidhaalaha ay u keeni jireen bal dhalinyarada magaalooyinka joogtaana in ay halxidhaalaha la yimaadeen mid reer magaalaba ha la yimaadeen oo rag gogoshii iyo geel xiradii iyo yaanay odhanine mid magaalada ah oo dhaqanka magaalada ah bal inay sameeyaan waayo wuxuu qeyb ka noqon doonaa uun qeyb labaadoo halxidhaalayaala oo dhanka dadka magaalada joogaa ay sameeyeen ayuu ka qeyb noqon doonaa oo dabadna waxaa laysu eegi doonaa bal halxidhaalayaashii dadka reer miyiga ay odhan jireen iyo kuwa reer magaalku midda ay yidhaahdeen barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
أبكى الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقتها شركة الذهب شيل يكون سوكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ديدنا يسلم مركز لكو كوبية. بمان بباهيها أديك إي ذهب ذهب بي إي لديجي لشركة الصمتل. وليبا ذهب بلاس وحاتوكو استعمال كرتا. دل يدبدا. هذا سيدي أيو شغالين يشركة الذهب بلاس. تجل أب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا. كدبنا الرياضي الذهب بلاس. marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali number sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhamaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka ba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus daawadayaal barnaamijkii afka hooya iyo dibkaaysta oo maanta aanu ku soo qaadnay hal xiraalayaashi Soomaalidu ay hore ama dadkii hore ay sameeyeen iyo murtidii ballaarnayd ee u xambaarsanaa inta ayaan ku soo gabagabeynayna waxa igala qayb qaatay Sheekh Cabdi Qadir Sheekh Maxamed Sheekh Jilani ku magac dheer haga farsamada waxa ino daadihinayay Cadnaan Yare anigoo shaafi ayaa idin la socodsiinayay tan iyo kulantideena dambe waxaanu idin kaga tagaynaa tusan iyo khayr wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.